طلبك عيادي والعياذ بالله يا إيقاء مني يا وحاس فرعان شريويل كليم على صير الميوان قبر عادي وعاد الله هذا هو يقابان إن أهم ولده قنيسو قدرت عند موحان اللي ديهن لعقتني نمبيه هنجر توشو عيبا دورين شري عادني شكري وعلى الله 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 أوك سلام قرأة سيطة قطع سابت ما عيسا أنا قبرت أن جعل الله محلة الحمد لله شكري وحسا أسكري ديجي سنحيتا لكن حم حيتا هو يضا لضي كل الشوص دي قابك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالي وحيد الله يسوح وناكسن قلب وناكسن هبيب وناكسن وحكستي كوتو وناكسن وحكور جينا دوغو فلاحس مالنتا تانا موقعك هاد داوتا وانتو وغوري حسان ولسوح تابلت كينو سكراب شار سوك الموقعك هاي براي جانل كوا جانل كري لعدو ينكوري وافر موقع مالنتا لسوار ديك آد يادا مازنتين اوكي سيدا موقع سركسو عركتين بوا حالكا محاكوها يا موقع اللايابلي او حتى اتكاني يسو إن عديك عدا لعيو إن قف كان كريج جدا وهان جري ويل استمر كاسين حاتن اسكو بدلي كبر قف كان اسغا او هيستبرتا تيك توك ما دام قف الله دي واخ كتلما ما لاه ويل بو اها حدر غور اسكو بدل غور نمدي كريو او اصل هانتس غور ميهن ويل لما دي كريو ويل لمدين او كسوبخه قف كان مركا او جدان تيك توك دن اسغا هيا markii ugu horeysay lama ogeyn gabar baa loo maleeynaa oo xitaa wiilal badan ayaa iska dad ku bilaabay muqaalka uu reeyay uu soo dhigo wiilashaasi oo kamaad u qoro ayagoo leh war gabar sida u qoroxoon u leeyeen ma arkin dadkii dhan waa yaabeen kadibna waa la sii qaanadii waxa la soo saaray sawiradiisa hore waxa la jiray shucayb haatan wuxuu isku bedelay shugri shucayb to shugri from shucayb from to shugri waxa la soo helay sawiradiisa hore meesha uu ka imaaday dugsigii ama iskuulkii uu diga jiray Soomaaliya si qaanan wiilkan isaga oo la sheegay inuu dhankaas iyo Soomaaliland ka imaaday ayaa markii uu tagay dalkaasi Finland waxa uu iska jaray xubintii taranka wuxuu sameeystay xubin dumar waxa uu sameeystay qaybahan sar oo sameeystay sidoo kale to tima uu beertay adiga gabar buu iska dhigay haatan markaa qofkii arko ma aaminayo in oo qofkani wiil ahaan jiray oo aad bay wadkaaneysa adiga hadii kugu cusub yahay qofkan isaga in laga dhaadiyo qofkan baa gabar ahaan jiray wiilka amarkada waxa la dhahay markuu waxaan isku bedelay hooyadiis ayaa naxdin u dhimatay hadda ma aha laakiin maalintii uu waxaan isku bedelay wiilkan isaga hooyadiis aan naxdin u dhimatay sababta markada aad dadku waxa xusuusinaa in wiilkan hooyadiis naxdin ay u dhimatay kadib markii ay ka naxday waxaan wiilkeeda noqday waxa ay tahay waxaan arkay dad aflagaadeenay wiilkan hooyadiis waxa halaabay oo isku bedelay dumar hooyadiis ma hooyadiis waxa ka dhigtay hooyadiis maxay sameysay hooyadiis qalad miyey leedahay dad badan oo waxa arkay wiilkan hooyadiis aflagaadeenay tusaale wiilkan oo kale sidoo aflagaadeenay bal fiir wiilkan hooyadiis alxamdulillaah shukri waxa iska dhigaysan xeeta laakin xeeta hooyada dhaladii ku dhashay was day qaabka naxalla iyo dhaladii ku dhashay hooyada wase day afka day inta siil hooyada noqon baxnaga iibi hooyada wase naxalad qaniis qaniis dhalay qabriga ayaa qoda adiga hooyada wase هذا هو أيوة أقانا خنيس بات هاي ما قاعد عاجب حال ده شعيب أحمد فيلا أنا كنا شاكو هذا هو أقانا مفاد أو مهرها ما قاعد عاجب صح ده حال ده شعيب أحمد أنا ده على بحر شكري على بحر ذي تيك توك عن دك أنا كواليس أي نو دك فيلا هذا هو يقان عن بات خنيس يو خنيس كل الله هذا كهر نن عدانا فتذ كاوس شر وحال الشيء السيد على تاريخ كواه أمبل يسود رانيكا إن سندي هري لو كون يو koy la waxankii oo ninkan isaga isku bedelay dumar xilligaasi hooyadiis markay maqashay arintaas misna ay aragtay muqaalkiisa cusub naxdin ay u geeriyootay hooyadiis oo magaca lagu sheegay hooy Sacdiyo waxa la sheegay in ay caafimaad qabtay ka hor inta sawirkeeda waxa noqonin laakiin markay aragtay wiilkeeda oo dumar isku bedelay xubintii tarankan iska jaray sameystan mid dumar in istaag ka dhacday halkaas ay ku geeriyootay marka waxa joojisiin aflagaadada hooyadiis u geysanaysiin waxa qalad ka sameeyay waa wiilkan hooyadiis qabliga ku jirta qabliga xaalada ka soo koow waxay u gashay naxdin ay ka qaaday wiilkeedii rag ay ku ogeed oo dumar isku bedelay waxaad u heysatay inay tahay qof dumar ah laakiin rag uu ahaa jira dumar isku bedelay si fiican u fiiri ma dumay farax ma dumay dee walaayaalo waxaan macquul maaha gabadhaas quruxda badan ee indhadaraantarkaas isku raxays magulaha nin shuwas nin war maxaa ka tiraadeen
هذا ما حن اللي دين لعكتني نبيه هنجر توش عيب على ونجري هذا الشكر على الله فدانو يدك يا اللي من النيا وحن ناقبو أكتيده والله والله ناقبو أكتيده برينا قصايا وعكوس على تيك توك تيك توك وحرنت في سهادلة وحرنت وحر بالوارك أنا جم يستعمله ما يستعمله ولا هنجر تيك توك ودور بقوله كونه فلوس هستو بس أنا جاي عندي كحري محايا لمركي أجيب وحكو أركيسا حمان إيفز هاد مغالا تيك توك واحد لي صدري لكن أنا جت تيك توك فرو مقالو وحكا مصفير صو بيكوز مدول بول أو كبحو رقني مضا الدمر كبيرو تيك توك ودحبود بودا مدول بول دينتا عيناي تيك توك ودحبود بودا مدول بو قبيل كو قنبان تيك توك ودحبود بودا سيداس درتي المركب أنا جودهان تيك توك مستعماله إيمان قرشيسانو حاتان إي حيلو دوو إنا استعماله وحكو سار ويكان السيقام مركب أو سكوب الدنيا دو مركب ani wi kala miyab waxa la yaabna umada tirada badan ee follow-ga u saareyso idinka oo ka inoo faa'iido in soo gudbinaynin hadda kan maxa ka faa'iideysiin xikmad nooc ka faa'iideysiin ii sheeg xikmad ka faa'iideysiin kan waxaan garan lahaa markada dadka Soomaalida waxay ku jecel yihiin waxaan u kala to follow-ay siinayaan likes ayaa u saarayaan way u share gareynayaan way buurinayaan comment ka bixinayaan qofkaana ku wale badila hadii laga aamu subhan huwa in waxaan ku joogsanay نعلى أباك يروح من باوي دونتي وانت انت فلو قريي بان صلاحة الشقانسة لك قرب بضناني بحان لو دين قريي ولا من مفرق من مفرق قمن قارين تو الشقانسة الشقانسة دو عاد الله هاد هوي يابان ان اهانو لالده قني سو قدرت نين اساقي سو قلو انو قفور عرسو قدرت ده ان كان الله كو قرد وعلامة كو قرد عالي بسم الله guulad bajkiisan ka soo dhageysto 7 sano ka dib raglaana dhici doonta ragii xaga wada cawanay war idinka hadaan cabash idinka nahay ragina dheecaanka ka daaya naga cishta suuq qasaarta naga isku filan ku kala uma taaghayne naga qabsada dacwaan Soomaali hadda kala dhacay kamar qofka hadda wanaa sii ani rag sodkiya marwa ma bidaay aamin haya arna ay go'an yeeshiya laakiin tan ugu jacalan qowala yaa balay balaayid qaddi asiga kala ku ciyaaday walciyaad billaah yaa iga amniya waxaas waxaan jiray wiil dhiin cala fiirin may waa gabar caadi ah sidoo wax dadan kare hal ugu dibey balaay ku qaadatay yaa yiraahd walciyaad billaah ilaa waxaan ka maangal qodlo inkastaan kamid ah dadka gadaalku ogaaday inuu faarax lafti qaatay balse dumarku ayna aad soo dhaweyn sidii faarxiyada hore ay u soo dhaweyn jireen xaliima faarax aan dumarku albaabada ka xidheen daaqadahana way ka soo fiirinaya warqaftan maareeyteen la xalay baan ku daalay qofkana waa naag nin maaha inanta suuqa ka xirina ka leexda halka qoorteedana tusaya maareeyteen halkaas ragga wax weyn oo fiix u eeg baa ka soo baxa inkastoo aniga ku dhaydo nin aan weeki laakiin gabadh baan ahay nin meehi marka qoftan waa dumar hadda bal qofkan binaa'an kan ma garanaysaa saan uga dhacsiya hooyada nin buu aan jiray teeda kale qofkan labada week TikTok ku jira haddana inta soo follow haysta waa maxay laygaaba kaaga daranba commentigaaba kaaga daranba sida loogu raxlaynayo niman iyo naagaba wararta Soomaaliye waxaan lagu cadaabayaa magarnaysa isqorqor yoom qiyaamaha magarnaysa ya qoomalu dartiisna waan li cadaabayaa sa usbuurt garaynaysa calab baan ugu taale war qofkan waxaaba iga daranba sawirkiisa hore ninkan baan u baahanahay Soomaaliye ilaah baan ugu dheersho qofkan sa isku heesiyay I don't believe it baqur illa hadda nino aha ma aaminaya yar na calaha ku dhacday teeda kale anigu xagaas waxa soo joogaa maxaa dhahaa laba san wiiga follow badan yaa wiiga like badan yaa walaalayaal aniguna ma gadanay dadka gatamayhii anigu ileen TikTok follow gadamaaye sabab nacalad baa u taa isaara laba muluba meesha ku isticmaala hata hal qof ma aha bismillaah qoomuladku waa super garan oo hadda ilaahay baan ku dhaashay waxa ina ka yeelaya gabadhaas halka taagan oo qalanjada ah waa nin ya subhanallah waragu soo noqday laakiin wuxuu arkay asagane in waxaani oo ku taag oo ku helaayo dad kale to isaga taageero yaani idinku gacaynaysin wuxuu fahmayaa ina tiin dadku qanacsan waxa uu sameynayo taageero inuu ku helaayo maadaama ka taageerina ku helaa askaraha dhicin wuxuu ku qasbanyahay asagane in xumaantii looga bartay inuu si sameeyo
مركب واحد هناك لدارك تين سوماليه كأموسا فراحك قادم.